dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeelaha Hoose, ayaa waxa uu maamul cusub u magacaabay deegaanada Mareerey, Sabiib iyo Caanole oo dhowaantan gacan ku heyntooda ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkaasi ayaa waxa uu hoostegi doonaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose, waxaana bahda saxaafadda u akhriyey digreetadii lagu magacaabay gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose kuna socoto mudane Cusmaan Cali Birka, ogeysiinteedina ay leeyihiin mas-uuliyiinta hoos ku qoran dhammaan laamaha amniga gudoomiyaha degmada Afgooye, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddadeeduna ay ahayd magacaabid gudoomiyaha deegaanka Mareerey ee degmada Afgooye. Markuu arkay baahida loo qabo buuxinta jagada gudoomiyaha deegaanka Mareerey ee degmada Afgooye, markuu arkay soo jeedinta gudoomiyaha degmada Afgooye, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheedii kala duwan ee deegaanka Mareerey, markuu arkay taariikh nololeedka, waaya aragnimada, kartida iyo aqoonta uu u leeyahay mudanaha xilka loo magacaabay, markuu garowsaday in loo baahan yahay deegaanka Mareerey in uu helo maamul baahida shacabka ka turjuma, markuu ku qancay in uu hanan karo xilka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday laga bilaabo taariikhda maanta ay tahay 13/04/2019 in loo magacaabo gudoomiyaha deegaanka Mareerey ee degmada Afgooye mudane Cusmaan Cali Birka. Gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Ibraahin Aadan Cali Najax ayaa kula dardaarmay maamulkan inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa deegaanadaasi. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay garab istaagan tahay maamulkan iyo maamul walba oo ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada deegaanka Mareerey iyo deegaanka Sabiid iyo Caanole intaba in loo magacaabo maanta maamul si iftiinka dowladnimada loo gaarsiiyo meel walba oo lagu xoreeyo cadowgan Soomaaliyeed, waxaan rabaa maamulka degmada iyo hay-adaha amnigaba inay la shaqeeyaan maamulkan cusub oo halkaa hadda loo magacaabay si ay waajibaadkooda u gutaan. Annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Shabeelaha Hoose anoo ka wakiila golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan idin ballan qaadaynaa in adeega dowliga la gaarsiiyo meel walba oo gobolkan ka mid ah, adeega iyo midnimada shacabkana aan annaga hormuud ka noqono. Xasan Salaad, Saxafi Soomaali, Cable TV, gobolka Shabeelaha Hoose.